gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye axmed cabdi dheere ayaa waxa uu sheegay inuu dib u dhac ku yimid qabsoomidda shirkii golaha dhexe xisbigaasi uu ku muddaysnaa in la qabto 23-24 bishan aynu ku jirno, waxaana dib loogu dhigay 25-26 isla bishan. Waa kan gudoomiye axmed cabdi dheere oo ka warbixinaya sababta dib u dhigista keentay. Maanta waxaan isugu ka yeernay war aanu hore u sii daynay shirkii golaha dhexe ee xisbiga kulmiye ee aanu u muddaynay 23-24 February ayaa waxaanu u dhigaynaa 2 maalmood baanu dib u dhigaynaa. Dib u dhac hawl shaqo oo annaga nagu timi wuxuu bilaabmayaa shirkaasu 25-26 halkii uu ka noqon lahaa halkuu ka ahaa 23-24 waxaanu ka dhignay 25-26 dhammaan golaha xisbiga.